qaybti ku jira. Talabaad aanu sugayna waxa weeye laynteyadi aydkan haddeer aynu calaamada saarnay, laynteyadi aydkan aynu calaamada saarnay, isla laynteyadi aydkan lacagtu inay kasoo daato oo ay markaa inoo timaado. Waxaan idin kugula talinayaa isla Britolo suuqu marka uu furmo horey ha ka gelina, isla Britolo marka uu furmo horey ha ka gelina oo formationka ay lacagtani samaysato. Eega, waxaa laga yaabaa gaab inuu ku furmo, gaab kale soo bixido, wayna kor loo socdo. Weliba anu meesha aan ka sii jecelahay inay lacagtu timaado waa trade line ka inay timaado. Trade line ka inay timaado ayaan aad doonaya oo ay full confirmation ugu noqon doontaa. Haddii la intayd aerkan ugu dheera ay kasoo laabatana, iyadana anada confirmation kale u dheeriya baynu u baari doonaa. Haddii la yidhaahdo anada confirmation kale u dheeriya baynu u baari doonaa. Hadda waad u jeedaan qaabkan uu soconayo. Haddii aan soo saarno weekiska soo saarno trade linkina, weekiska haddii aan soo saarno trade linkina, soo waad u jeedaan qaabka ay tahay. Marka positionkan haddii la soo jabsado meelahan areadan la timaado waa laga baaran karaa, waa laga baaran karaa halka hoose 80 ilaa 90 bib oo profit ah waa laga baaran karaa. Laakiin ma doonayno, waxaanu doonaynaa waxa weeye lacagtaasi inay full confirmation la timaado oo aynu markaa seelkeeda usugacno. Already markaa lacagtan waxaanu ku sugi doonaa insha allahu tacaala waa fursad seel ah markaan soo koobo. Xisadeena 10 subaxnimo ee trade idea aan ku qaadan doonaa hadii aad baydmo. Haddii aad intaa ila fahanteen 444 iyo soo qora 444 iyo soo qora ardayga komatiga inoo soo qoray waa aad buu mahadsan yahay. Waxay samaysan kartaa ardayga komatiga hoos inoogu soo qoray 3 touchkii saddexaadna way samaysan doontaa. Marka waxa aan doonayaa in ay samaysato touchkii saddexaad waa halkan, waayo hoos waxaanu ka aragnaa hal touch. Kan weli ma uusan soo gaarin, laakiin waynu tixgelinaynaa inuu touchkii labaad yahay. Touchka saddexaad baynu doonaynaa, saasuu markaa kusoo daawan doona. Marka halkaas baynu ka sugi doona insha allahu tacaala. Aad baad nuu mahadsan tihiin dhammaan tiin waan idin mahadcelinaya adada sida quruxda badan ila socota. Dr Hanad, back to you. Maasha allah, aad buu u mahadsan yahay macalin injineer Faisal Cali Cabdillaahi. Waan filayaa ardayda inay si fiican ula socdeen dhanka commentiga chatka ayaan ka arkayay. Maasha allah macalinka, aad baan ugu mahadcelinayaa ardayda akademiyada iyo sidoo kale walaalaha caawa ku jira. Waxaan rajaynayaa buugaagtiin iyo qalmaantiin inay idin diyaarsan yihiin, lacagaha macalimiinta inoo falanqaynayaana si dhow aad ula socon doontaan. Marka waxaan soo dhaweynayaa macalin Cumar Axmed. Macalin Cumar, soo dhow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Doctor, aad baan ku salaamayaa dhammaan ardaydii Zweylaan meel walba dunida ka joogtana waan u salaamayaa. Sidoo kaleeto macalimiinta Jarmaaniska, leaderska quruxda badan leh, dhammaan ardayda, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, qof walba xilliga u taho wanaagsan insha allah. Waxaan isla falaqayn doonaa hadduu ilaah yiraahdo lacagta gool iyo waxaan ka sugeyno. Sidoo kaleeto waxaan idinla wadaagi doonaa Zilfar. Ka hor intaanan inla wadaagi labada lacagba, waxaan rabaa inaan yacni digniin ka siiyo waxay mudan yihiin labadoodaba daawasho oo in la daawado. Waxaan ku bilaabanaynaa marka lacagta gool insha allahu tacaala. Gool horta guud ahaan iyada lacagtan in muddo waxay ku socotay baay hase ahaatee waxay soo gashay kit falaag la yiraahdo ama yacni descending ba ku magacaaw si qurux badan. Lacagtan waxay inoo sameysay wax qurux badan maasha allah. Waxaan isla jeexjeexi doonaa waxa aan ka filayn iyo waxa aysan karto si kooban. Haddii aa yacni kugu shaqo lacagtan dhaqaaq ayay soo sameysay xoogahaanaasleaaaeed markii aan usi dheeriga waxaankaasi kayira insha allahu tacaala inuu muxuu yahay
xeer ha lay dulqaato. Muskeeda ka dii jaartiga ma garanayo. Waxyar ii dulqaaday insha Allah. Xoogaa qadka si jaamiga ah. Dictor waxaan ku soo noqday taa maadaama waqtiga afan wax yar khadki baa iga tagay aad baan uga xumahay codkayga hadii si fiican hadda loo maqlo 11 insha Allah jaad ka soo riix masha Allah masha Allah aad baad u mahadsantihiin walaalo badan oo fagax ah hal mar jaadka soo wada riix 11 ka aad baan idinkaga mahadcelinayaa dhammaantiinba masha Allah xiisadan waa xiisada inay sahay ka qaaday Easy Way Learn waxay idiin soo bandhigay macallimiinta akademiyadda Easy Way iyo sidoo kale qaar ka tirsan ardayda levelka caawa nasiibka u helay ee level 5 ugaagtiina iyo qalimaantiina insha Allah isdul saarnaadaan si aad fursadaha macallimiinta ay soo bandhigi doonaan uga faa'iidaysataan markan waxaan u yeerayaa oo soo dhoweynayaa macallin Maxamed Cabduqaadir macallin Maxamed soo dhow macal maxamed insha allah wuu soo laabanayaa khadka baa ka jarjarmaya sida fariintiisii ay ugu soo gaartay aad baan uga xumahay injineer yaasir cali boos ayaan siinayaa markan macal injineer yaasir soo dhow asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu doctore aad baad u mahadsan tahay haddii la maqlayo 111 halii soo qoro qaybta commentiga 111 halii soo qoro hadii la maqlayo maasha allah aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin magacaygu marka koowaad waa yaasir cali boos kana mid ah macallimiinta akademiyada Easy Way Learn Academy insha allah caawa falanqaynta lacagta aan kusoo bandhigay waxa noqonaysa lacagta NCD CAT oo aan wiiggii horena falanqeeyey hadduu ilaahay idmah wiiggii horena u falanqeynay lacagtaasi in jihada asalka ah ay iman doonto almost ardadu waxay ka faa'iideysteen BBC runtii 162 bib sida halkaasi nooga muuqata halkaasi suuq rankin ayuu ka galay
waxaana mataqaana guul ah in lacagta weekend falanqeynay afterteedii ayadoo sameysay structure-kan ku falanqeynay sidaas si la midan ay uga faa'iideysan xisadihii live sessions-ka ay ardaydu bibis fiican lacagtaasi ka qaateen. Lacagtani weekend-kan waxaan ka sugeynaa duu ilaahay idmo probability laba dhinac haduu ilaahay yiraahdo. Dhinaca ugu horeeya lacagtaasi inay maadaama channel sending ay ku jirto hoosna saddexdii tajay ka soo dhameystay in lacagtaasi ay suuqa jihadiisu uptrend isku bedelo channel-kaasna descending-ka maadaama uu yahay channel reversal pattern ah sida casharada ee advance-ga aad ku soo barateen in lacagtaasi la kore ay inoo buuxiso haduu ilaahay idmo lacagta syndicate structure-ka aad ku qurxo badan ayay inoo sameysay. Impulsive correction continuation kayaanu ka qabanay 165 bib 162 bib ku dhawaad weekii la soo dhaafay anagoo habeenkii sahay ka qaadsan forex ee weekii hore lacagtaasi halkaasii ku falanqeynay caawana ayada aan sii taakidin doono in jihada bayda ah looga faa'iideysan doono haddii ilaahay idmo haddii aad falanqeynteeda fahanteen lacagtaasina in weekii hore la soconay weekaana inu sii saarannahay haddii ilaahay idmo doonta isoo qora haddii aad ila fahanteen. Maasha allah ardaydu waa fagax almost waxa weye labo waa xasan cilmi maxamed nuur sharmaaka abuukar amaal muscab maasha allah lama tirin karo. Aad baad mahadsantihiin doctorkan ku wareejinaya waqti uu aad u yar ogiis. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أبو مهسيه معلم إنجنير ياسر علي بوس ورجيني إن دمانتين أكوذ فايدي ستندونو وحي أبيدنا وحد كلاس عن كرتان حيث ده اللايف كا المعلمين تسوق لان مالي والبا طبعا كبرق نمو إلا يتضب ذي فيد نمو مركا نحنسين يا معلم عبد الرحمن ياري معلم عبد الرحمن سودو wanaagsan waxa dhigtoor aad baa ku salaabayaa adiga iyo labada CEO iyo waxa weey leaders-ka iyo macallimiinta iyo dhammaan ardayda iyo asxaabta nanaynka codkayga si fiican hadii loo maqlayo insha Allah screen-kana raaciyo screen-kaygana hadii si fiican loo arkayo codkayga si fiican loo maqlayo number 8 state soo taabta insha Allah. Waqtiga inagu yar awoodeed lacagtan USD JPY waa isla falanqeyn doonaa inagoo monthly-ga kasoo bilaabi doona. Monthly-ga markaan kasoo bilaabno laba mid bayn isweydiinna baatan ma helnay haa way lehen baataka aynu helnay waa maxay wey haddaynu si qoto dheer lacagtan iskula eegno maalmihii u dambeysay baygaasa ahayd dedna xoogaa correction ahaan ka gashay iyadoo weliba rajeynayna correction ka dhameysan doonto oo ay ku dhameysan doonto 1 iyo 2 iyo 3 halka kalena 1 iyo 2 iyo 3 qaabka weliba double topna ay sameysatay lacagta. Good, marka inay sell year noqoto dedna bay jihadeeda guud waa bay laakiin sell year inay aado aynu ka rajeynayn. Good, marka inay monthly gas la meel dhignay waxaynu iman doonaa weekly maxaa isweydiinna qaabka lagu tagay double topkan qaab impulsive lagu tagay marka halkaa shakiyeer baa ku jira oo ah in lacagtan buy ay siin qono ilaa ka kale laga gaadhiyo halka kale wax laga yaabaa in marka ay waxa weeye ay qaab yaro asadina hadii ay ku tagto aynu sell soo qaadan haddii kale qaab impulsive ka laftiisa ku tagtaan correction continuation kuma ka faa'iideysan doona insha Allah. Simple waxa kan wax adag buu maafad oo xafad way taana makaynu soo meel dhignay dailigan imaanto mashaar dailiga maxaynu arkaynaa in waxa ka soo qurux badan iyo structure nadiif ah uu ku socday oo wax rabshay aanu jirin fad. Good, maxaynu arkaynaa inuu impulsive dhaqaaqay fadlan tenna imiga correction yar kadib continuation kiba socda marka hadii lacagtan saa ku jabsato already impulsive ka wad qaadan doontaan idiga waliba correction yar sugay ama calaamadeen correction sugana intan oo dhanba correction soo dhacin uu soo dhacay hadii time frame ka yar tagtaan uu soo dhacay marka time frame ka kan ka hooseeyo baa loo degaa salaan daily min joogna ilaa 1 hour ka dad intraday tahay waa caadi correction yar oo qurux badan oo bullish flag out keenaysa tan
continuation ka unbad simple qasas adigoo bartaa stop loss ka dhigana halka kalena equal measure movement wax la dhaaw waana nimigeedii tilmaam isticmaalayshaan already structure kan si qurux badan waxa weey uu u sameystay correction keys mar la markay ciladu sida tahay hadii aad kala saari weydo xalmay balse fu aha mise correction horeed ku shay ardaydu inta way fahansad hakinaash ma laga dhigta hakinaash macallimuhu naga caawinay wuxuu idin ka caawinaya inaad kala saartaan waxan ma balse fu aha mise waa correction oo intii isku kalarana kalar buu ka dhigay oo imbalsfa intii correction aanba waxa weeye bulbaagan wuxuu ka dhigayaa kalarka casaanka mid mar la markii sidaa tahay waxa fudaansa in tray line kaaga sawirato imbalsifka iyo correction horno idu kushay shaqada labaad noo ah oo ardayda way garanayaan shaqada labaad ay noo qabtay waxa weeye cirifka inuu ka sawirno maadaama in cirifka ka sawirno kan dalka waxaanu ka dhigannaa hakinaash halka maxaad arkaan in digital lagu yimi inna abla in ay correction error tahay laga siiso hadii kale impulse saa soo dhacdo oo ay correction oo ah dhawaan topkaas ay xitraantaan ku xisaabinno inna controversy kuma qabsan doonaasha laakiin hadii ay impulse ka barta correction error naga siiso good waxaana rajaynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan intaas aanu kaga baxay inshaallah doktorkan ku celin doonaa shaqada doktor bakti mashaallah aad buu mahadsan yahay macallin abdiraxmaan yare sida quruxda badan ee lacagta uu inoogu falanqeeyay hadii aad la socoteen falanqaynta macallin abdiraxmaan nambarka 88 chatka kusoo qora mashaallah aad baa loola socday aad baad u mahadsantihiin arday badan oo fagaxa ii muuqata maasha allah bugaagtooda iyo qalimaantooda isku dul saaran yihiin isla markaaba lacagta macalimiinta ay falanqeeyaan hore ka qabanaya aad baad u mahadsantihiin macalin maxamed cabduqaadir oo markii hore khadka uu ka go-ay ayaa markan siinaya macalin maxamed soo dhow Doctorana aad mahadsantahay wa salaam ya macalimiinta Germaniska shaashada idin la jeedo qaybta commentiga lagu soo qoro internetka aad digalita qaybta commentiga lagu soo qoro mashaallah sifi balin maqla waxaan isku dayaa balin qadka waxaan falanqeeyay lacagta GBP JPY before keedi after keedi waxaan rabaa inaan si la faa'iido tusiyo waxaan ka lahaa halkan qaybta YouTube barweynan in ka tusiyo laakiin waa ka lahay waxaan u diray intina 200 bib ku dhawaad inay dhaqaaqi doonto 9th rule ka inay soo gaari doonto almost lacagtu waxay soo dhaqaaqday 180 bib ayay lacagtaasi soo dhaqaaqday jihada selka ah si xaraga leh ayay u soo dhaqaaqday intina wada socodnay 180 bib liba and then markii halka timaada ay noqotay marba markeenan si falanqeeyo ardayda ayaa nagu qornacaa lacagta marka intaas ayaan baan uga harayaa sababaha ku qaadanana waa isla aragnay sending general kaasi ku soo daadanaysa double top ka ama psychology lagu sameeyay marka ficambe lacagtaasi inuugu dhaqaaqday jihada u dirnay u aaday kaga qayb qaatay euro canadian euro card ayaa rabaa in isla aragno lacagtan jihada guud ee fursad qurux badan ayaa ka muuqata si jihada guud ee lacagtan aan u helno waxaan tagi doonaa wiiga ayaan ka soo bilaabaynaa wiiga marka aan tagno lacagtan intaan u sii gudbin falanqaynta 3-3 ii soo qora si aan u ogaado inaan u wada socono
madam qadka adiga liito trit we gonna analysis ka yanka bilaabina lacagta euro waxay samaysadaan inay dib u noqoto suuqa ku jirto in aad istaraatiijiyada dhowr isku geysato haddii structure-ki noqon lahayd press action-ka haddii noqon lahayd marka halkaa lacagtan joogtay wiigana aad joogtay haddii aad candleka arki lahayd candle confirmation-ka doojiga ah waxaad dareemi lahayd lacagtaas inay soo daadanayso aadna ka faa'iidaysan lahayd every time frame aan tagno waa ku arkeynaa candle press action-ka markuu suuqu reversal sameynayo okay lacagtan jahdeeda guud marka waxaan u arkeynaa inay tahay inay tahay sell oo ilaa halkaa hoose iman doonto ayaan arkeynaa soo ilaa halkaa hoose in lacagtaasi ay imaanayso ayaan arkeynaa kusoo socota halkaas laakiin waxaa macquula lacagtu inay waxay rabtaa halkan ay corrosion ka sameyso waxay rabtaa inay lacagta halku yahay zone adag oo maaragtay ah corrosion ay ka geli karto timeframe-yada ka hooseeya tagno sida ay isugu xirxiran yihiin ayaad arkaysaa timeframe-yooyinka timeframe-yahay automatic marka halkaa timaadi daily timeframe-ka waxaa arkaysaa lacagtani inay corrosion-ka haddaan ka hadlayay ay samaysanayso waxayna ku samaysanaysaa corrosion-ka timeframe-ka daily-ga markii joogta dhan doonaa horizontal rayga waxaa arkayaa lugta labaad ay corrosion ka samaynayso lugtan labaad inay corrosion ku samaynayso ayaan u jeednaa okay inay corrosion halkan ka samaynayso ayaan arkeynaa time frame ka hooseeyana waa tegi doonaa insha allah kadibna lacagtan ay large corrosion halkaas ka geliso markay halkaasi ay timaado hadda ay joogto waxaan arkeynaa weliba dailyga in candle reversal uu ka dhacay ilaa halkaas oo ah equal measurement inay dhaqaaqi doonto then lacagtaasi ay soo daadan doonto ay sellka ku imaan doonto marka halkan dailyga hadaa fiiriso waxaa arkaysaa in lacagtu ay tahay reversal ay halkaa ka samaynayso dailyga candle reversal ah oo doji halkaa ay ka samaynayso 4-hour time frame-ka ayaan tegi doonaa intaana tegin halkaas aan double top-ka ka rabno ayaa horizontal ray inoo dhigaya so 4-hour time frame-ka ayaan teginaa kadibna marka halkaan nimaano 4-hour time frame-ka waxaa arkaynaa lacagtu in ay reversal samaynayso lugta labaadna lagu imaaday correction lagu yimaaday ayaan u jeednaa kaliya waxaan focus ka saaray waa inta dambe ma ahan qaybtaas aan soo dhaafnay intan kaliya ayaan focus ka saaray soo marka halkan waxaan ka arkeynaa lacagtu inay reversal soo samaysay qaab correction lugta lagu yimaaday trend line-ka isticmaali doonaa lugta in correction lagu yimaaday sidoo kale ayaa u jeeda halkaa waxay ka sameynaysaa candle press action-ka qaybta commentary ugu soo qori kara si lacagtan aan u aragnin reversal samaynayso okay si aan u aragnin reversal samaynayso ya candle press action-ka samaynayso halkan ku arkaa network codka hooseeya cali waa isoo qoraya network aad iga liita engulfing candle masha allah qadar wali ayaa isoo qoraya ascending ayay isameynaysaa no descending ay sameynaysaa engulfing ay sameynaysaa masha allah bullish engulfing ayaa halka ka sameynaysaa waa ogahay qadka inuu ugu hooseeyo aad iga liito iska yara dulqaata connection ka aad iga liita marka descending be ku timaaday at least marka ugu yaraata lacagta xaggee tagaysaa wuxuu tagaysaa 90 rule ka oo halkaana almost ama meqabi buu laakiin madama ay double pattern ka timaaday wuxuu dhameysan doontaa baarkii ilaa halkaas oo 100 ilaa halkaasna waa 200 tono ah
igual mission markana training metricsi in an retest jabsatir test ay kusanaysay waliba hadirtaan ay kasi dhaqaaqay soo okay in halkaas retest ku sameeyay train link okay train link update ku sameeyay madama time frame ay ka soo saartay hadda si clear ayaad arkaysa halka markaa waxaan arkayna in lacagtani in ma psychology halka ka sameeyay and then intelligence soil la soo celiyay marktay kan riska inta suuq u jabsaday kadibna la soo celiyay halka timaaday meel fiican oo reversal ay ka sameeyay forward time frame ku noqo kadibna shortiga soo qaado kagana faa'iideeso in lacagtaasi ay aadi doonto long aadi doonto okay long in aadi doonto SL kaaga kaliya wuxuu noqon doonaa ama banaan doonaa SL kaaga okay sodan shambib almost meelahaas ayuu noqon doonaa sodan shambib ayuu noqon doonaa ilaa halka geeso 200 kaas daba soco and then ilaa halka soo marka xisadaha live kan soo galana waa ku fiirinaa 11 ka bartanimo subax kasta waa ku in insha Allah billahi kadib sodan shambib oo mustaqbalka daba socotaan marka adaa defantain strikerka lacagtaas na defantain safar badan ala socotaan qaybta committee waxay ugu soo qortaan 55 aan u rejiyo mikrofoonka annay markii lacagta halka tagto dhow topka tagta ay soo noqon doontaa insha Allah marka isoo hal leef kan ka wasu undana qeyr baa idin rajaynaya assalamu alaykum rahmatullah tabtara wa alaykum assalam rahmatullah wa barakatuh aad buu mahadsan yahay macallin maxamed abdu qadir sida quruxda badan ee lacagta uu noogu falanqeyay waan rajaynayaa in fursadaas dhamaantii baa ka wada faa'iideysan doono ardaydu dhanka chatka 55 ayaa isqabsatay maasha Allah macallin maxamed abdu qadir aad buu mahadsan yahay markaan waxaan siinayaa macallin abdu aziz usmaan macallin abdu aziz sodo aad buu mahadsan tahay doktore assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh aad baan u salaamayaa labada ceo leaderska macallimiinta iyo dhamaan ardayda akadeemiga iyo walaalaha kale ee hawada naga socda hadiyad bayni wa salaam ya dhamaantiin hadii aad shaashadeeda aragtaan 111 isa qor insha Allah way horan ku socon doonaa waqti ku yar awgeed lacagta caawa falqayto ku qaadayna waxa weey waa GBP OUD marka 4 hour kala joogo premier trainka guud waxina tusayno up train yahay markaan hoos soo dugno suuq xaragtay inuu sameeyay higher low suuq clear up train yahay hadda ay halka ino tahay potential still ay ino official ino hayn oo ka sugeyno higher no sameeyo marka 2 hour ka joogto waxa aragtaa in halka uu ka socday secondary train down train ah secondary train down train ku xaragtay in la jabiyo markasta loo kormaray soo qaxayno ka sugeynaa insha Allah inuu higher no sameeyo marka 1 hour leeymaado halka entry ay noqonaysa ama demand zone keenay noqonaysa entry ay karaatayno waxa noqonaysa meesha shuruudaha inuu buuxisa ama rule iskii demand and supply zone iskii inuu buuxisa halkan oo kale waxa noo jira order block inuu bay noo jira halkan clear liquidity baa ku jira waxa hadda socda waa mitigation mitigation marka waxa rajaynaynaa labada dhinac halka rule iskii inuu buuxiyo maadaama halkan liquidity ku jiro halkana ay liquidity ku jirto waxaan rajaynayaa labada dhinacba halka laga reject gareeyo inuu entry ka qaadano hadii halka laga reject gareeyo suuqa inuu aragna in demands oo kan laga reject gareeyay oo kan rejection uu ka helno oo 4 hour ama 2 hour uu qaadanayna hadii halkan uu soo dhaafo suuqa liquidity ka halkan ku jira uu ka saaro meesha maadaama aan todobaadkii hore suuqa halkan joogay inuu ka sugeynay in halkan la keeno oo aan la keenin oo sidii ku sii socday oo still higher sameysan oo wali laga hormarin high ee sare waxaanu kala jeenaa markan in aw higher no sameeyo isaga oo ama halkan inooga dhaqaaqay noo noqonayo ama demands oo kan hoos la keenay labadana ka
laga dhaqaaqayo waxaan ku cadeynaynaa karooliskeena waafaqa hadii kan laga celinayo maadaama xaqan oo dhan rubal ku jiro dhikudhitina oo hay'adin halka aynu ka helay marka 30 minute ka timaad si fiican ugu arkaysid marka 30 minute ka timaad si fiican aad u arkaysid exactly waatan waxaan ku rajaynaynaa marka hadii halkan kan rejection ka helno 2 hour ama 4 hour oo inu qaadanayna tirirka ilaa ay higher high wala socon doona wixii ay GBPNCD sameeyso kale hadii halkan isla soo dhaafo oo order block la yimaadana liquidity la tixgeliyo meesha laga saarna waxaanu ka raadsanaynaa rule iskeeni markaas weyn ka faa'iideysanayna inagoo eegayna qaab kale u yimaado insha Allah hadii la fantaan lacagta GBPOUD oo in ka soo weynay still uptrend oo todobaadada oo dhan uptrend inuu falqayn inay 11 soo qoray insha Allah hadii aad doon ma sentiin back to you doctor ما شاء الله عاد بو ما تسيهي وعلى عبد العزيز عثمان لما انتين ورجينا ان لعقتا ان كفاي دي سندونو فرصدها كجيرا لما ان معلمين تعاو فلنقين تينو سميني ان شاء الله حيصدو هذا اللايف كا عياد كلاسو عن كرتا وحي ابديدا لعقاها ان كسو كردا وقتها حيصدها اي كجيران وبلابان يتوان كسبح نمو إلا تدوذ فيد نمو ما شاء الله جاعت كوان وان ايا اسخبستي وعلى عبد العزيز عثمان سفي عم بهلو لسعود ما شاء الله على عمر احمد ايان سينيا او كونكشن بروبلم مركز هوري قبصلي على عمر سولو السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اد بنيدين سلام يا دمانتين وحاجين كرال غرين يا عيله دفر سميه وي ماداي او هورين ان شاء الله تعالى وحان ربا ان ان لو وداغا جول جول ان نو سوده ان شاء الله ادي عودكي حدرتان سي واناكسن اد مقليسان جارتي 777 اي وقر ان شاء الله hogaa waan yar habeeban hayna ee dulqaad insha Allah yaan waxba hadalin ku dhaalinin insha Allah taala lacagta gold waxaan ka sugeynaa waxaan soo sameeyay descending insha Allah weeno soo jabisay waxaan arkeynaa bullish engulfing canal sidoo kale to meeshan waxa ka gashay lacagtan accumulation phase oo in muddo ah ayaa meeshan lagu celcelinaya insha Allah taala waxaan rajaynayaa next week ama aw suuqa furmayo insha Allah in oo lacagtan eeno sameeso bullish uptrend qurux badan insha Allah taala hadu ilaahay yiraahdo sidoo kale to waxa possible inay dhacdo in oo hal mar hoos loo soo bushkareeyo lacagtan oo la keeno meeshaas si loo soo asturo wiilkan marka hore regulation ka sameeyay ee barbaleemkan dhan abuuray iyo in meeshan lagu dhaaco ka bacdina eeno sameeso lacagtan dhaqaaq qurux badan oo yaacni sidaan ka filaynaa insha Allah taala lacagta gold waxaan ka sugeynaa isbuucaan hadu ilaahay yiraahdo wajigaas sidoo kale to waxa jira wajiga kale to oo raga traderiska ay ku fikiri karaan insha Allah taala aniga wajiga aan ka sugeeyo hadda wax dhan in ka baabiyo horta lacagtan waxa ku jirtaa in muddo ay corruption kan sida darkeysan oo yaacni risku jijiday okay ugu dambeyn waxaan rajaynayaa Britoli inay yaacni ka baxdo iyadoo nu aadi doonto ila Britanba insha Allah qay qurux badan sidoo kale to face kale ta ay la istusi karo ama traderiska qaar ee yaacni ku fikiri karaan waxa tahay ay hasa ahaata aniga xaqiiqda 420 ka ah structure-ka qofka inuu sidaan u sawirto kale to raga traderka isticmaalo isla mar ahaan taasna ay dhahan meeshan okay way soo dhacday lacagtan corruption ay nasiisay isla mar ahaan taasna waxaan ka sugeynaa continuation on inna la taga ah lento rule kan arintaas aad baan uga digayaa waxaan leeyahay ku fikirina hanu ku degdegina suuq inaad sidaas u qaadataan insha Allah taala asaahad waxaan ka sugeynaa wax meeshan nooga soo dhacay oo aanan iska indha tiri karin daily time frame markaan tagno waa engulfing bar oo yaacni wili aan la jibinin asaahad hatta kanalka uu sameeyay reflection ka ee weega dheer sameeyay boodigiisa meesha ku xirmay waad arkaysaan waxaan filayaa marka lacagtan inayna soo dhaafi doonin meeshaas ee sidaas ku aadi doonto aftareen hadii ay dhacdo in keesa in oo yaacni sal loo soo bushgareeyo si ariirigan ay ku jirto looga bixiyo salkeed wuxuu noqonayaa sal imaado ugu badnaan weegan asturo as a weegan ku imaanaya oo kanalkan kanal la'eg ayaa la soo silmayo isla mar ahaantaasna boodiga meeshaas uu ku xirmayaa sidaas ayana bay qurux badan noogu aadaysa hadii aad ila fahanteen gold iyo xaaladiisa chartiga igu soo qora 4444 insha Allah lambarka 444 soo taabta
waqtiga isguray aawgeed yacni lacagtan ayaan ku gaabsanayaa insha allahu tacaala. Waxaan ku celin doonaa doctorka wixii zaa'id ena waxaan iskula falaqayn doonaa xiisadaheena lifeka ah insha allah. Doctor, back to you. Aad baad umahadsantahay macalin cumar axmed, in si fiican loola socdana jaadka ayaan ka arkaa foorfoorta isqabsatay. Aad bay umahadsan yihiin ardayda fagaxda ah ee macalimiinta sida wanaagsan ula socda. Haddii aad dib nooga soo biirto xiisadan waa xiisadeenii falanqaynta suuqa ee sahay ka qaada easy way land. Waxaa idiin soo bandhigaysa akademiyadda easy way, macalimiinteeda iyo ardaydeeda maasha allah. Markan waxaan u yeerayaa miraha ardayda easy way land waa arday ka tirsan level 5, ardayga lagu magacaabo Maxamed Isaaq. Maxamed Isaaq, soo dhawo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Maxamed Isaaq, haddii si fiican lii maqlaayo ama shaashadi lala jido, todoba hal igu taageero. Saban. Maasha allah. Saan hore u sheegay, magacayga Maxamed Isaaq, waxaan deganahay Sweden. Waxaa bilaa iyo ahaashaha level 5. Level 5 aan ku jira. Waxaan rabaa halkan inaan soo bandhigo ama inaan sharaxo lacagtan oo NCD USD. Markaan tagno frameka oo bilaha markaan tagno meesha ay kasoo bilaabatay lacagtaas ilaa meesha maanta ay marayso, markaan tagno oo shaashadeena aan si waadax aan u keensano, waxaa noo muuqata inay tahay lacagtaas lacag uptrain ah. Sababta aan u leenahay lacagta uptrain waxay imaatay mars 2001 ay meesha u hoosaysa imaatay, ma la keenin meesha meel u dhow in dhowr mar isku dayay in lasoo celiyo markaa la wadaay. Marka waxaan haysanaa equal hike, waxaan kaloo haysanaa hoostan support iyo resistant hoos resistant korna yaala labaas linia isticmaalin haduu ilaahay hidmo. Waxaan isku dayaynaa lacagtan si aan u aragno meesha u socoto meesha inaan imaano, tusaale ahaan kii oo weeklaha inaan imaano haduu ilaahay idmo. Marka weeklaha imaano waxaan haysanaa descending channel oo ah hoostan hoos soo socda. Halkan waxay ka samaysatay M button oo u tagi doona haduu ilaahay idmo. Markaan soo yareyno haduu ilaahay idmo descending gudaha waxay ka samaysatay ascending yar. Ascending marka la jibiyey kadib haddana waxay kaloo samaysatay ascending kale. Markaan joogno weekl markaan joogno waxaa isku daynaa hoos soo dhacno ama aan imaano time frame daily aan si waadax aan u aragno lacagtaas meeshay marayso iyo meeshay kasii socoto hadda meesha hadda ay joogto. Maanta lacagtan waxay joogtaa ay tahay taariikhda 26 maanta 27. Maanta waxay joogtaa lacagtaas meeshaas ay joogtaa. In badan waxaan isku dayay in hoos la soo celiyo markasta hoos la soo celiyo waxay samaysatay ascending cusub, ascending with ascending oo daily ka dhexdiis ka muuqdo. Waxaan si fiican u karnaa marka aan hoos u dhacno maadaama uu yar yahay, aan si fiican loo arki jaatar descendingka si fiican loo arkin. Waxaan keenaa 4 hour ilaahay idmo lacagtadii. Waxaan u jeednaa si waadax sidaana waxaa ugu jirnaa halkaa inay ka gashay rajin ama contribution inay ka gashay halkaas ay kor aaday. La isku dayey kii oo bilaha in la dhaafo haddana la soo celiyey. Markale ay continuation meeshan ay ka gashay in badan halkan ay ku wareeg kadib haddana waxay isamaysatay descending cusub. Kadib waxay isamaysatay descending cusub descendingkii oo waxaan ka dhex arki karnaa descending kale. Goorma si fiican u arkanaa disinigaas cusub, goorma si fiican u arkanaa, waxaan si fiican u arkanaa markaa u tagno 1 hour-ka ama inka yar markaa tagno 1 hour-ka markaa tagno ama inka yar markaa tagno waxaan u arkanaa si clear markaas u arkano. Waxaan samayn karaa waxaan iska tiri karaa maadaama shaashada ay si fiican u muuqanin disiniga si haddii aan u tuso ama si loo arko. Halkan waxaa ka muuqdo in disinin cusub uu ku jiro oo la jabsaday kadib la isku dayay in lacagtii hoos loo celiyo. Lacagtii hadda hoos waa loo celiyey meeshii joogto meel meeshii joogto ma gaarin meeshii oo ay ahayd maxallahay
meesha lacagti oo hoosaysay ee oo hadu soo calaamaysanay ahayd bilihii markaan joognay aan soo calaamaynay supportiga aan soo calaamaynay martigin hadii la isdhihi lahaa hoose aad lacagti supportiga waa karaa mkuso tegin weli supportiga waa karaa hoos inuu yaala martigin wax yar aan sii weynaysto si loo arko wadax resistantkii waa karaa waxaan rabaa si wadax in loo arko kalar kale ka dhigo wax yarna weynayso okay aan tago marka one hour time fir aan tago si aan u aragno lacagta jihada aan ugu dirno hadda lacagtaan jihada aan u diri doono ama maanta saacaddan la joogo jihada aan u diri doono waxay tahay by jiha by aan u diri doono hadduu ilaahay hidmo waxaan sugaynaa ilaa ay kasoo jibiso ilaa ay ka jabsato ay kusoo laabato halkaas ay kusoo laabato ay samaysato meesha hadda ay joogto wax yar ay soo laabato markii meesha ay soo laabato kadib long su-aasha meesha taagan waxay tahay haddii lacagtii aan u dirnay by ilaahay halkay gaari kartaa su-aasha meesha taagan ilaahay halkay gaari kartaa night rule meeshay gaari karta waxaa ka mid ah halkan kow meesha u sareysa ay tegi doonto waa halkaas tv onka waxaan ka dhigi karnaa halkan stop losskan halkaan ka dhiganaa su-aasha meesha taagan waxay tahay stop losskii halkaa laga dhigaa adaa jabsan karo tv one tv three lacagtaas ilaahad waxaan ka sugnaa by oo ah ilaa 314 bip stop losska waxaan ka dhigaynaa 45 ama ilaa 50 intuu udhexayso stop losska 49 ilaa 50 intuu udhexayso marka lacagtaan hadda aan lcd usd aan sharaxay maanta caawil joogo waxaan u diri doonaa haduu ilaahay hidmo jihadeeda guud by marna ma u diri doono jihad seel ah insha allah waxaan kugu soo celinaa tiktoria back to you maasha allah aada buu mahadsan yahay ardayga level 5 ah maxamed isaaq sidaa quruxda badan ee lacagta uu inoogu falanqeeyey maasha allah iyo hambalyada dhanka jaadka lagu taageero maxamed isaaq waxa uu ka mid yahay ardayda akademiyadda easywayland cilmigan ka bartay caawana macalimiintiisa soo garab istaagay ee xiisada falanqaynta kala soo qayb galay maasha allah maxamed iyo dhammaan ardayda caawa halkan maraysaba aad baan ugu hambalyeynaya maasha allah aad buu mahadsan yahay markan sidoo kale anoo ku dhex jira qaybtii ardayda caawa macalimiintooda soo garab istaagtay ee level 5 waxaa markan u yeerayaa ardayadda lagu magacaabo xayaad axmed jaamac xayaad soo dhowo assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu maasha allah xayaad codkaaga waa clear ku soco xayaad qaybta codka ka xiran mikrofoonka codka furo okay magacaygu waa xayaad axmed jaamac hablankeyguna waa casho sahal waxaan halkan ku falanqeynayaa lacagta aud g b y lacagta waxaan ka bilaabayaa timeframeka bisha timeframeka bisha markaan joogo lacagta waxaan uga jeedaa inay ku socotay hab ah up down ilaa iyo halkaas waqtiyadi u dambeysana down haddana ay ku socoto abkii kale ay halkaas ka bilaabato ay ka wadato okay marka aan tagno time frameka weega si aan u wada aragnan aan soo ururino lacagta time frameka weega markii aan joogno waxaan raadinaynaa gidaar radi ugu adkaya lacagtani laga heliyay oo ah kuwanino muuqda okay sidoo kale waxaan ka ogaan karaynaa gidaarkii ugu sareeyay ayga ugu sareeya lacagtan ay gaadhay waa halka
لو لو بيقول هسي لعبت انجاردين وهل كاس دي مركا ينوص جاجعنا سوري انترنت كي حوغا ايوهلو سيئين في الايا غير عليه هذا halkan waxa ay ka muuqda lacagtan inay ka sameysantay sending in channel marka aan saarno channel linkan noqonaya qaabkan okay ten frame ka siiya marka aanu dhaadhaan weliina go jeedna lacagtan ay tahay after an one tagna for hourka sidoo kale waxaan u jeednaa lacagtan halkan inay sameeyso tay in asagin حاجة وصل مركان كسارا وانها وركان تجينا وانك قادنا انو لحاق تنشهد عن مدرينا لانك اي نغط لحاق تنحن تشهدنا اني نقابكم كسوحوتي وانا علامة صنع إدارة اللي على عليه لعبتنا لعبتنا نروح نكفلها إني هذه السو إن باي إن عشان تشدنا ما إلى هالكاس ناس هذا الآن إني وقلت لي سو مرك هذا بعو يدعي كرتاني هو سنو سو هذا أما باي إن حب مبارس فارق حاجة بحد الكورونوس هذا أو أي نقطة تركتو بين هالكاس إن شاء الله إن شادن لحقتنا درسنا إنه أمان وفائدة صندون هذه اللي دمنا وحنا قونا يا حبايا وين يكون له الكاس إنه بحذوها أتبعد ما هتنتهين إن هسنا كسوكو بيا إن شاء الله ما شاء الله أهد بيوم هاتسنتا أرديادة حياد أحمد جامع سيدا قروح دبادن إلا عكتا إنو فلان قيسي حياد وحا إكتر سنتا أرديادة ليفل 5 أكاديمية دي إيزي ويلين وحكا بارتي علميجي إيكا بارتي نعاو معلمين تيدا فرصد إي أسامح دي إني كلاقيب قادة حيسدن كان الناسيسو معلمين تقيب كتر سنعاو إن أي أيادو فلان قيسو حياد ما شاء الله قولك ليفل 8 أيا إذن كسو بدونا أذينك أو سفاجة حكوا سعد إن شاء الله سود وهذا. مركز حسينا يا أرضي كسدحات عاوة حيصدى معلمين تيسك لقي بكلية واستغنى ليفل 5 أرضي عاوة إسكور كليفل 5 كلية أي وحرية هاي وأرضي لقوم مع عاوة كوليت صالح كوليت سودو. بسم الله إن لا يمغل يوم في الأيام كمان أردت يوم عليم في السجن من الشباب دي أبدني السلام يا إن لا يمغل يوم في الأيام دي لا يمغل يوم توتو أنا كسر عنده أنا عاوز حفلة عنده أنا العكس الله يقعد إن your USB العكس تاعي إن شاء الله عاوز حفلة عنده أنا العكس your USB فحنقبل عبده أنا تين فريم كا إن one week
oo waxa weeyaan time frame yada uu iyo one month aad xogaa isku dhigay hin time frame kastaana wuxuu taagan yahay in si aya lagu soo falqaya time frame ka uu marka toogtid waxa weeyaan waxa soo gaan suuqa qaab ismeed ku buu suuqa halka wandiga iyo wandiga inaad ogaan sid correction ka suuqa iyo balance ka suuqa for hour leftigiisa marka falqayn sid wax laga eega balance ka batteries ka soo qayn nooc yahay kutuunasho nooc aad eegaysaa double top dir shfalag bool shfalag ascending descending batteries ka tiigis hal saacna xawiya waxa ku tagareysa batteries ka fura oo soo aragtay five hour da correction dad yar bad aad lagu tagareya aan ku socdo in caawa lacagtida waxa weeye euro usd in lacagtu waxaan joognaa waxa weeyaan one week ugu hore waxaan soo saarnaa first rate inay soo qaadanayna waxaan saarnaa halka ugu hooseysa suuqa iyo halka ugu sareysa oo hadda marayo marka intaa saaratid train linkaaga ayaad u saari doontaa halkaas ayaa kaga soo qabanaysa train linkaaga saas ayaad u saaraysaa in marka lacagta saa train linkaaga u saartid waxa weeyaan way ku sawirantay lacagtani waxa weeyaan wanwiigeedu inuu yahay asendinkaas kadib waxaad tegaysaa one day si aad u kala aragtid impulsiveka iyo corrosionka wendi waxay noo muuqdaa descendingkan sidana cagarna waxaan kasoo saari doonaa trailinkeena kadib waxaad arkaysaa in halkan ku jiro descending yar oo waxa weeyaan marka la tago time frame-yada yarar lagu filter garayn karayo marka saas u saaratid waxaad tegaysaa aan soo koobiyo waqtiga time frame-ka four hour-ka waxa weeyaan four hour marka joogtid waxa weeyaan ku kala cadaanayaa wax walba oo suuqani lahaa oo aad u socotay muhiimadda u socotay ayaad soo gaadhaysaa in marka joogtid time frame-ka four hour-ka halkan waxaa inooga yar muuqda in suuqi uu ka samaystay descending yar oo soo foorara waxa weeyaan time frame-ka kos ee kan hadii tagnay si fiican u arkinaa halkan leftigeeda waxaan arkinaa in yaroo correction la moodo laakiin ascending uu ka samaystay trailing-kaaga soo dhiganaysa markaysa ay tahay waxaad tegi doontaa muxuu ahaa time frame-ka wendiga time frame-ka wendiga waxaa loo socdaa intaas u dhigan aad usoo falaqaynaysay muhiimadda guudna waxa weyaan waa intan inaad ogaatid intan sida noqonayso iyo intan siday iyo waxay kuu sheegi doonto si aad u ogaatid intan sida noqonayso waxa weeyaan waxaad soo ogaatay in suuqani yahay imika uptrend laakiin siduu uptrend ku yahay waxa suuragala waxaa soo heshay inaad sandi yahay halkan ku jirto muxuu ahaay halkan inta yar inaad tahay sandin kor ujeeda in halkana ay tahay sandinka hoos usoo jeeda waxa suuragala oo possibility o dhacda in suuqan sameeyo intuu halkan saa u tago inuu halkan saa u yimaado mini dolbotalka uu ka noqdo kadib suuqaasi uptrasa ku noqdo waxaa kaloo possibility o dhacda iyada laftigeedu oo suuqani ku filan karaysaa waxa weeyaan in suuqani sameeyo intuu halkan saa usoo buuxiyo inuu saa ilaa halka double topka halkaa saa u buuxiyo double top yar oo halkaa ku sameyn inuu buuxiyo laakiin siduu buuxinaya double topka haduu ku tago si dhaqaaq ah waxa weeyaan sidaynu hore macalimiinteenu noogu soo dhigeen double topka haddii dhaqaaq lagu tago ma soo noqdo in double topkaasi double top muxuu ahaa soo noqonaya oo waxa weeyaan soo jabsanaya double top noqonaya maaha double topka hadduu na rusan yahay haddii si lagu tago muxuu ahaa correction-a laakiin double topkaasi usoo jabsanaya wuxuu samaysanaya xarafka m oo kale laakiin hadduu dhaqaaq lagu tago inuu sii jabsado waa suuragal in anuun ku dhiiraan ahayn lacagtan waxa lacagtan aan u dareynaa muxuu ahaay in lacagtan ay insha allah saan samayso halkan se usoo buuxiso amba inaysan soo samayso isaa abuu gaadho laakiin lacagtan jihadeedu waa bay in lacagtan jihadeedu markay bay tahay lacagtan lacag kale ayaa raacaysa oo la yidhahdo dhiegas way oo aanay kala hadhin oo tan hadda saa u filaqaysid dhiegas way inaynad filaqaysid qaar ayaa boqol kun shan sagaashan israaca qaarna balas qaarna waa minus lacagtan haddii sal qabato qaarna bay ayay qabanaysaa lacaga qaarna waxa balaaso haddii bay wada qabtaan iyadana bayba ka sugaysaa
lacagahaas inay jiraan waxa weeyaan inkastaana ku dheeraanahay wax kasoo bilaabi doonaa Diego Swena waxaan kasoo bilaabi doonaa lacagtan Diego Swena waxaan kasoo bilaabi doonaa 1 week iyadana horisada reega soo saar qaadanaysa xagga ugu hooseysa dhiganaysa haddana waxaa soo qaadanaysa horisada reegaaga kale waxaa saaranaysaa halka waxaa soo qaadanaysaa in train linkaaga kadib train linkana badanka halku waxaad halku corruption ka bilaabmo impulsive card u dhamaaday laga bilaabaa in marka sidaas sameysid haddana saa sameyn doontaa in halkan ayaa san oran doontaa deeto waxaad sameynaysaa san ayaa halkan soo taabsan doontaa ama waqtiga ilaalinaya insha allah lacagtana waxaad tegaysaa wandhiga wandhigana waxaad ku arkaysaa wandhiga marka tegtid lacagta wandhiga marka saa u joogtid waxaad arkaysaa lacagta wandhiga waxa ka sameynayso wandhiga waxay noo sheegaysaa in lacagtan isan tahay kadib aysan noqonayso in wandhiga marka joogtid 4 hour marka tegtid 4 hour maxaad ku arkaysaa 4 hour waxaad ku arkaysaa in halkaas sare lagu tegey ascending si ascendina in halkaa yar lagu sameeyey waxa weeyaan marka time frame 4 hour ka yara tegtid ay si fiican arkaysaa xaggaas sarna ay tahay correction yar amba ascending yar saasoo kala marka tagtid 4 1 hour ka oo 4 hour ka dhaqaaqdid waxaad ogaanaysaa muhiimadda loo socdo waxa weyan waa intana waxa weeyaan in suuqaad ka waxa weeyaan imid karisid ayaa loo socdaa inta suuqa marka timaadid inta waxa weeyaan inta suuqa marka timaadid intana waxay kuu sheegaysaa waxa weeyaan ay kuu bayko waad bixinaysaa in halkan yahay sin lagu yimi oo si correction lagu yimi oo halkan deeto disenni kaayar saa lagu soo daatay disenni kaayar oo suuraga in halka double top yar ka samaysto kadib min double topad deeto soo daato waxa kale suuragala inuu san u buuxsamo san oo kale u soo buuxsamo kadib soo daato oo si waxa weeyaan noogu soo daato structure aan been balsi faan bo corruption marku soo daatay ayuu ogaanaysaa maxuu haas ku soo daatay anoo ku dheeraanahayn intaas ayaan kusoo koobgoynaa waxa weeyaan dhiiga soo inaan kusugnaa sell halkan kusugno maxaa euro usd buy intaas ayaan kusoo koobgoynaa back to you stay ma sha Allah aad buu mahadsan yahay guuleed saalax oo ka tirsan ardayda level 5 ee academyda easy way learn ma sha Allah ayaa hambaryo guuleed ha loogu soo qoro dhanka chatka sida quruxda badan ee lacagta uu noogu falanqeeyay dhamaanteen waan rajaynaynaa inaan ka wada faa'iideysano dhammaan lacagaha macalimiinta iyo ardayda inoo falanqeeyeen wixii update ah waxaad kala socon kartaan waqtiyada xiisadaha live-ka ah ee ku jiraan macalimiinta dhanka website-ka laga bilaabo 10 subaxnimo iyo sidoo ilaa iyo 7 fiidnimo xiisadaha live-ka ayaa macalimiinta update-ka ku sharixi doonaan guuleed xayaad iyo maxamed isaaqba waqti wanaagsan ayaan u rajaynaynaa waan u wada hambalyeynayaa saddexdooda arday ee level 5 ka tirsanaa caawa macalimiintooda soo garab istaagay macalimiintoodana nasiiyey insha allah waxaa idinka sugi doonaa qolka nasiinada ee level 8 aad baad u mahadsantihiin markan waxaan soo dhaweynayaa our CEO engineer maxamed jaamac si qaybtii revisionka iyo fundamentalka uu inoo xasuusiyo engineer soo dhawo waa dhowahay doctore aad iyo aad baad u mahadsan tahay sidoo kale waa u mahad celinayaa macalimiintii falanqaynta caawa ku raaxaystay iyo saddexdii arday ee caawa banaanka la saarnaa macalimiinta maxamed iyo guuleed iyo xayaad maasha allah isu raaciya intaba xaqiiqatan ardayda si gaar ayaan ugu hambalyeynayaa iyagu caawa ka qayb qaatay fursada falanqaynta farxad weyn ayay noo tahay inaan aragno oo ku raaxaysano qaabka ay ardayda easy way learn academy ay suuqa u falanqaynayaan maasha allah waa yahay qaybihii dambe ayaan xisada soo gaarnay iyadoo xisada waqtigeedii loogu talagalay dhaaftay haddana aan insha allah aan gabagabeyno aan riixno insha allah qaybta hore fundamentalka ama newska aynu bal hadda
isha isla marino iyo weekend waxa laga saadanayo maalmada isniinta commentiga CRD maxaa laga rajaynayaa suuqa isniin comment ayaan u baahanahay maalmada isniinta Monday halkaas ka bilaabanaysaa dabcan waa ilaa halkaas commentiga ardayda aan eego aan ku jimicsano isniin aan isla eegno waxa u soo horqoray ardayga Saciid Qaasim Saciid Qaasim ma sha Allah hanbalay u soo qoray wax news ah oo saameyn weyn leh oo red ah ama bank holders ah ma jiraan Saciid ma sha Allah magacaysan arko akala bakhayn Saciid please u soo qor Saciid please u soo qor magacaysan soo qor insha Allah leer sorry GBB GBB ya ka jirtaa bank holder halkan nooga muuqato Umar oo maasan tahay way hay maalmada talaabada in soo laagno insha Allah commentiga siya commentiga oo jeeda mashaallah oo jeeda arday ugu soo horeeyaan arko arday ugu soo horeeyaan arko aye way is qabsatay commentiga was qabsaday commentiga was qabsaday no mashaallah waa trabele Saciid Qaasim waa u jeeda commentigaaga oo maasanta si waan ma kula socdaa nothing Ahmed Qurxi waa ku jeedaadna mashaallah guuleysta mashaallah saameen maalkaad salaadadana haba yaraatee ma jiro waaye aan sii socono ardaydu waa fagax maalmada arbacada bal hadii isha mari arbaca way isqabsatay ardaydu waa fagax Asad Cabdul Qadir no news yaani news weyn oo saameyn leh news yar baa jira kuwa yar baa jira waxa waa news laakiin wax saameyn leh weyn oo reer ah ma aragno uma jeedno oo la isku waafaqsan yahay waa hagaag maalmada khamiista inuu nimaadno khamiista maxaa jira aan arko arday ugu soo qoraa khamiista haye in la israaciya jalaan la kaliya la igu soo tuuriya aan u sax markii hore Saciid Qaasim Saciid ma sha Allah loo soo qoro news aya maalka wuxuu ka jira maxay OBIC JMMC meeting kulankaas ayaa jira ka waa garan maxaa kale wax kala jiraya arkay oo soo qoraya aan dhex socdo ila hadir ma arko qaar baa jimcihii ugu dambeeyay ma arko waa hooye waa yahay meetingka saliida waa la gartay ka waan sheegnay maashaallah takalaan doonay waxay u soo horqoray ardayga Sharmaarka Abukar Sharmaarka iyo Ahmed Qurxi ayaa isku xiga iyo sidoo kale Maxamed Deeg iyo Saciid Qaasim iyo Nada Aadan iyo maashaallah waa bank holiday oo ah lacagta loo yaqaan NCD all the day maalinkaas haddaad xog dheeri u baahan tahay maalinka maxaa ka jira New Zealand folderka galkaas ayaad furi karaysaa waxaad keenaysaa more information oo ku saabsan maalinka waxa ka jira halkaas waaye maalinimada jimcaha ayay ardayda qaar u sii baxbaxsanayaan balanta jimcaha ha isku khaldina weekendiga si markii dhowito kale ha isku khaldina weekendiga iska tuur Friday wataas maxaa jira jimcaha maxaa jira commentiga aneego ardayga inuu israaciyo ayaan aad u jecla waxa indhaha ay qabanayaan maalinka jimcaha haye commentiyadu waa ciidaas ka batay waa u jeeda waa la soo wada qoray laakiin kor baan kasoo jeegaranayaa fasax baa jira arday soo qoray fasax jira muxuu yahay fasax baa jira fasax muxuu yahay kuwa hoosaan egaya
واي والله صغري أيه ما شاء الله مركنا وحوصه قري حبدي يقول رسي شرمارك أبو كر شرمارك أبو كر وحن فيليا كيبتون صوت أفريقيا نتشوي إيكا ما شاء الله لغر لعكت أي يو دي وابنكي هو اللي وصح ووطاس محاك لو جرى أن كومنتي رسي آخر يو أي يو دي والصوت قري سعيد قاسم بأي صوت حي سي اي شف وطاس وصح وابنكي هو اللي يضنا شمعها هيا محاك لو جرى lacagta yuurada ayaa yara waliba dhinaca Germaniga ayaa xukun jirta fasax all the demand ka soo dhan GBP ayaa yara maalinka ku jirta bank holidays card ayaa yara ku jirta maalinka jimcaha soo kale saddexda iyo barka galnimana ee news waliba rar ayaa wax ka soo baxaya saddex war waliba culus ayaa wax ka soo baxay lacagta USD da isku soo xoriyo marka maalinka jimcaha maxaa ku soo baxay comment ga aniga ardayda maalinka jimcaha maxaa ku soo baxay مالك الجماعة محاكو صبحي وهي الجماعة محاكو صبحي أوكي مال تاسو كله ومال ما كواها لسلاط المرة ومال ما مغلس أكون بقرحي مال ما سويا مركا إن شاء الله تحضر في عن هلا قسم يوم وهي كمان تيجي نوادو فربنا ما خليك وقت غير عسن لكن واسلف يعني مالك هس حالة وبرجع به waxa kala dhici kara arday haddii aad xuneeyeen wixii la isku waafaqsanay soo bixi karay qaybtan maxaa leedaa yaa soo qoray qaybtan maxaa ku soo dhaca qaybtan maxaa ku soo dhaca Masha Allah Sharmarke guuleysto Sharmarke Abukar ninkaasi waa fagaax Sharmarke Maxamed Isaaq Hanaqaad Ahmed Qurxay waayay عبد الحكيم عثمان يلحو ها دق دقة لاتست نيوزكا وحيابها عن مركي ورقشها كتيرين أي كسر عقيد تسمرك إيش أكو هاي مركي قال كوه على جاي بعضهم واحد نيوز وجين إن سوق الله عرره هل كنا كلا يلا تشجريا واحد عين مركي كسر كوجان إن شاء الله أنت عن كيت تجو عن رفيش مير بلا بس ده سؤال الله يدي سمايو قيبت أنت عن كيت تجو أردت وافقح وحفلة يا قيب الانترميديت كايات كبرى تيقاب كنيوز كلا سريعه انت عاكي قاتلو ويا رفيشن محن قسم من عاوة رفيشن محن قسم من عاوة هيا ارضي دو افاق حوالي لسعودا funding talent ايا اللي صغر funding talent ارضي دو حجعلي latest update latest news يا ورم حاودن بيهي فندم بامركي بلايسو شرماكا بكر باو صور غري عبد الحكيم عثمان باكوا فقي عبد مصطفى بير مع الوحر في السوق هذا جالكس فندم بسوق قاتل تالنت أي سوق قاتل يلحو ويا سؤال شو كمان أنا إذا كوي الدنيا وحوي نقول سعدي لا إدمو وحدي سوق قرطا بروفيت تارجت كإسرائي ليفل 1 إلى ليفل 2 وحلا جار ربي شيء تارجت كلا جار ربا يا دور دوسي سوق تارجت كلا جار ربا يا دور دوسي سوق target ka percentage 100 la iban ku raba lacag kuma raba waayo qof baa sheegay 100 furan kara qof baa 100 ku furan kara lacagtu is bedelaysaa laakiin xisaabta 100 kibi mise weeyaan waxa uu soo horqoray Saciid Qasim 100 kibi 8 buu soo qoray waa target ka koowaad ma sha Allah uu soo qoray waa challenge ga shahaadada lagu qaadanayo ma sha Allah uu soo qoray ma sha Allah uu soo qoray waaye shahaadada marka aad qaadatid levelada waxbarasho ee Swell Academy level ka ugu gudbisaa level ka ugu gudbisaa shahaadadaas level ka ugu gudbisaa level ka ugu gudbaysa oo aad loo aqoonsan yahay shahaadadaasi oo aad ku dhaafi kareysa marka la sharmaaka Abukar ma sha Allah hanbali uu soo qora iyo yel xoo ay sirriyeenaya waa level 7 level 7 no waad khaldantiin Saciid Qasim baa saxay Saciid Qasim baa saxay ma sha Allah level 6 ayaad shahaadada ugu gudbi kareysa shahaadadaas level 6 ayaad ugu gudbi kareysa Cabd Mustafa Cabd Hakim Uthman inta kale trabeela ma sha Allah uu soo qora waya target labaad hadii aad taa ku baasid verifyga boqolkiiba way imisa waa 4% waa 4% waa la soo qoray waxa uu soo qoray ardayga leeyahay Cabdulla Maxamed waa laga sii sareeya kor aan aado laba ardayba ka sareeya Saciid Qasim ma sha Allah Saciid Qasim ma sha Allah la soo qoro waa boqolkiiba 4
ما شاء الله سعيد الله صغر يا رضيك حكت تربيلك ليفل كله قد بي سي فيريفيكيشن ويش ليفل ليفل كيف مستوى قاعد نسا ليفل كيف مستوى قاعد نسا ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله سؤال شا كلك حكت من ويدين الحوية حال ليفل سبعة يا مستوى كقاتل أرضي ليفل سبعة مستوى كقاتل مقيس أربعان ليفل سبعة أرضي حال مستوى كقاتل أربعان أرضي الوافق أرضي ليفل سبعة يرين بتجليو يقول كان السيد هذا كيبوها ويا يلا حوسى قري مستر عمر عبد الرزاق حوسى قري سالم والسكوتر ضرب سالم عمر ما شاء الله عمر سالم أنا سالم عمر زدام مري أنتي سوقت ما شاء الله هم بلي على يهاي وا نقص واقع قاتي هم بلي سعر كهذا بقى هم بلي سعر قبسطه هم بلي سعر قبسطه نقصي ولي عمرك اللي في الأيت تجي حالة تسقط حلا جيي كومن تو سوق ريو حكم بدها حير الحمد لله رب العالمين مر حد عن يبي يقول كاني بدنا كريوري اللي في الأيت يا اللي في الأيت كريوري هنا تقرت يا كار كوها يا اللي في الأيت إنه تقر حقيقة كومن تاني نبي عليه بحالة سوق ريو يقول كاس ويا أردت كله سويا سؤال شو أقدم بيسان ويدين حوية بروفيت تارجت خليه شغو فن تالنتيك بروفيت تارجت خليه شغو فن تالنتيك شرماكا أبو كر أي أمر كلو صار غري محمد إسحاق وكيف جا ترى ملا بروفيت شركة بقول كي بس ديت نادي يا إسكلا بقول كي والله بعترنا نمن كل عكس إسكلا يا إسكلا شرماكا أمر كلا يقول إسهم بلا يقول يا هاي قنتي يا جبل جبل الميكروفون كنت هنوريتشين حسده حبين دم بوحن فيلا يا إلنا قرنا يا سماح حبين دم بوحن حي حسده حسده حبين دم بوحن حي حبين دم بيا يسقور كريا هيا ما شاء الله حنا قاطع يا وصور غري أرضي ده بدمي المكروفت أرضي ده بدمي المكروفتي wa feeling student dareenka ardayda hanaqaad 2008 ma sha Allah hanbali Allah soo qoro wa dareenka ardayda ardayda wiiga hore hanbali aan leeyahay bal wiigana waa arkayna waxa dhici kartaa inuu ku jiro ardayda wiiga hore inuu hanbaliina saac ku tumay wiigana inuu level kale buu saaki qaataa dhici kartaa subajid inuu markaa buu saaki qaato ayaa dhici kartaa insha Allah muxiidin su'aashada chat ku soo qor wala chat ka waa arkaa kaga jawaab insha Allah chat ku soo qor su'aashada habeen dambe talo yaa isku qaadan kara ma jira haddarta arday wiigi horno gudbi wiigana gudbi oo haddana isii aan si ogaan karno hanaqaad baale aniga koow yaa kale fagaaraha ma ku arki doonaa habeen dambe ilaahay idmeen fagaaraha ku arki doonaa habeen dambe maxamed isaaq ayaa isna yiraahna waxa weeye waxa noqonay wiigi horno waa gudbi wiigana gudbiya haye haye ما شاء الله هبين دمبي ساركي دونا هديلا هبين دمبي أي ساركي دونا back to you دكتورة أدم مازنتين